wafdig uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee jamhuuriyadda soomalilan doctor sacad cali shire ayaa gaadhay dalkaysu tagga imaaraadka carabta wafdigan ayaa waxaa magaalada dubai kusoo dhaweeyey ambasadoorka jamhuuriyadda soomalilan u fadhiya dalkaysu tagga imaaraadka carabta aqoon-yahaan cismaan maxamed badmaax oo sidoo kalena ah xidhiidryaha dalalka gacanka khaliijka wasir cad cali shre iyo ambaador badmax oo ay sidoo kale weheliyaan wafdii ka socday free zoneka iyo boordhka shirikada d b well kuwaas oo ay ka mid yihiin cali xasan cawaale cabdikariim ibraahim saleebaan iyo xubno ka socday qaybta tijaarada ama commers difishonka ee safaaradda somalilan ee dalka imaaraadka jaamac cabdisamed aadan iyo hana jaamac axmed ayaa martiqaad qada sharafa ay wada yeesheen madaxda ugu sarraysa shirkadda i f c o taas oo maalgashi aada u ballaadhan dhawaan ka samaysay kana fulisay frei zonka barbara ee jamhuuriyadda somalilan dhanka somalilan waxa uu helinayay madaxda i f c o madaxa ama country manajerka i f c o ee somalilan yuusuf cabdilaahi yaasiin waxaana wadahadalkuu ku aadanaa sidii shirkadaasi ay u sii ballaadin lahayd korna aygu qaadi lahayd maalgashiga jamhuuriyadda somalilan oo ah dal hodan ah oo u furan maalgashi ballaadhan kaas oo sharcigiisii iyo habdhaqankii maalgashi ay dhammaystiran yihiin diyaarna u yihiin maalgashi nooc kasta oo ballaadhan sida uu xusay ambasador cismaan maxamed badmaax danjiraha jamhuuriyadda somalilan ee dalkaysu taga imaaraadka carabtu waxaa kale oo xusid mudan in kulankii boodhka shirkadda somalilan investment coma s i c oo guddoomiyeyaal ama directres ay ka yihiin doctor sacad cali share iyo ambasador cismaan badmaax uu kulankoodii sannadlaha ahaa ka qabsoomay magaalada dubai shirkadda somalilan investment company oo ka diiwaan gashan dubai international financial center d i f c ayaa iyada oo laga duulayo manhajka iyo siyaasadda u dejisan maalgashiga somalilan ee uu ku hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse biixi cabdi shirkii boodhka ee sannadlaha ahaa go'aano wax ku oola lagu gaadhay iyadooo la dardargelinayo maalgashi mug weyn oo soomaalilan la keenayo halkaas oo lagu soo saaray istaraatiijidiyo cilmiyeysan oo lagu dhiiri gelinayo laguna dardargelinayo sidii maalgashiyo ballaadan looga heli lahaa dhinacyada kala duwan ee manfac iyo maalba kusoo kordhinaya jamhuuriyadda somalilan sida uu sheegay ambasador cismaan maxamed badmaax safaaradda somalilan ee dalkaisu tagga imaaraadka carabta ayaa qaban doontaa bisha octobar ee sannadkan labada kun iyo afariyo labaatan shar caalamiya oo lagu casuumayo maalgashadayaal caalami ah major international investors kaas oo lagu qabanayo magaalada dubai ee dalkaisu tagga imaaraadka carabta loguna magac daray invest somalilan international conference dubai as oo cinwaan looga dhigay in soomalilan ay u furan tahay ganacsiga ama somalilan is open for business laguna casuumi doono maalgashadayaasha ugu waaweyn adduunka gaar ahaan dhinacyada saliidda iyo shidaalka qodida macdanta kalluunka warshadaha farsameeya cuntada beeraha teknolojiyadda casriga ah xoolaha nool hantida maguurtada ah ee real stateka isgaadhsiinta howlaha maraakiibta iyo gaadiidka badda bangiyada iyo dhaqaalaha tareennada iyo jidadka gaadiidka lojistigiska iyo qalabada waaweyn noocyadooda kala duwan labada dowladood ee kala ah dowladda isutaga imaaraadka carabta iyo dalka kuweit ayaa gacan ka geysan doona sidii uu shirkaasi u qabsoomi lahaa iyadoo danjiraha soomalilan ee dalka isutaga imaaraadka carabta iyo xidhiiryaha dalalka gacanka ambasador badmaax uu sheegay in yoolkoodu uu yahay in jamhuuriyadda somalilan loo soo jiido maalgashigii ugu ballaadnaa abid kaas oo wuxadigiisa ku tilmaamay qiyaastii inta u dhaxaysa shan boqol oo milyan oo dolarka maraykanka ah ilaa hal bilyan oo dolar